kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan 1000 qaybta labaad ee taariikhda Magistar Salman Khan, waxaana qaybtan labaad ka bilaabi doonaa 10 sano markuu fanka Hindiya qabsaday laga bilaabo 2010 ilaa 2019. Maxaa uu hulgaray? Sidoo kale waxaan fiirin doonaa noloshiisa gaarka ah, murana dhexda uu ka galay, iyo ciwaanada kale uu sameeyay Magistar Khan. Haddii aan ku bilaabno 10 sano, Magistar Salman Khan wuxuu ku bilaabay filmkii Veer ee sanadii 2010 horaantiisa la daawaday. Mashruuca Anil Sharma directorka ah wuxuu ka noqday mashruuc guul dareysta oo below average ah. Sidoo kale heerkii laga filayay uu gaari waayay, laakiin Salman Khan wuxuu Hindiya ku qabsaday filmkiisi Dabanga ee dabcan askariga uu ku matalay iyo doorkiisi Jubal Pandey, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale tan in ka badan 140 crore soo xareeyay. Dabanga wuxuu ka tagay dhaxalama ilobaane, sanadkaasna wuxuu noqday filmkii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Iyo sidoo kale tan mashruuc classic ee si gaar ah filmka Dabanga waxaa lagu qaatay bilada National Film Award, gaar ahaan qaybta loo yaqaan Best Popular Film for Providing Wholesome Entertainment. Loolajada filmka ugu madadaalada badan dhammaan shirkadaha kala duwan aflaanta ee sameeyay sanadii 2010, biladaasna waxaa siisay dowladda Hindi ayaa siisay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu ku qaatay Dabanga bandhigii uu ka sameeyay atooraha ugu wanaagsan abaalmarinta ay bixiyaan shirkadaha Star Screen Awards iyo sidoo kale Stardust Awards, kastoo dabcan abaalmarinta Filmfare Awards uu hanan waayay, waxayna u ahayd markii lixaad uu tartamay Filmfare Awards, sidoo kalena uu ku guuleysan waayay. Kadib sanadii 2011, Salman Khan wuxuu la imaaday filmkiisii Ready ee shaatirada badnaa, asigana wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna la imaaday bilaabasha taariikhi ah. Laakiin 2011 sheekadu waxay cirka sii gashay markii uu Salman Khan ciidalfidrigaas la imaaday filmkii Bodyguard ee blockbusterka weyn noqday. Sidoo kale tan waxay ka dhignay dabcan saddex ciid oo isku xigta Salman Khan oo la imaanay aflaan wacdana dhigayaan. Markii loo fiiriyo 2009 ciidii inuu la imaaday filmkii Wanted, 2010 wuxuu la imaaday Dabanga, 2011 wuxuu la imaaday Bodyguard. Saddexda Salman Khan wuxuu ka dhigay ciidul fidriga feesta weyn oo lagu tashto, asiga ayaa lagu tilmaamaa superstarka kaliya ee ka dhigay ciidul fidriga maalin fasax oo Bollywoodka ay ku tashtaan. Saddexda Salman Khan saddex blockbuster isku xijiyay, wuxuu sanadii 2012 la imaaday ciidul fidriga xigay filmkii Acta Tiger ee Katrina Kaif la sameysay shirkadda Films and Skullhead. Mashruucaana wuxuu noqday blockbuster kale weyn, qaankaana wuxuu la wareegay awoodda Hindiya, mana jirin cid la tartami kartay. Sidoo kale sanadii 2012 wuxuu ku qatimay filmkii Dabanga 2 oo asigana blockbuster weyn noqday, 140 crore ka tilaabay. Waxay ka dhignaan Magistar Salman Khan 2 sano isku xigta 4 blockbuster inuu ku sameeyay, 4 film darajada 100 crore ayay ka tilaabeen. Sidoo kale mid walbana markay ugu yartahay 20 million oo qofood ayaa tigid u goosatay. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu noqday Magistar weyn oo aan loo dhowaan karin. Waxaa dhacday sanadii 2013 Salman Khan wax filan inuusan la imaanin, waana markii ugu horeysa taariikhda ee dhacday Salman Khan 1 sano fanka Hindi inuu ka maqnaado oo aan wax filan tiyaatarka loo saarin. Laakiin 2014 ayuu soo rogaal celiyay, wuxuuna ku soo laabtay filmkii Jai Ho ee walaalkii Sohail Khan dabcan ka ahaa soo saare iyo director, balse nasiib darro Jai Ho sidii laga filayay ma uusan noqon. Filmkan Disa Shah iyo Tabu kula jireen wuxuu noqday mashruuc guuleysto samiyid ah. Laakiin Salman Khan waxaa looga bartay blockbuster mar walba inuu la imaado, inkastoo Jai Ho 100 crore uu ka tilaabay. Salman Khan niyajabkii wuxuu isaga dhaqay filmkii Kick oo la daawada sidii caadiga ah ciidul fidrigii 2014. Filmkaana wuxuu noqday blockbuster weyn, waana filmkii ugu horeeyay Salman Khan sameeyay ee darajada 200 crore gaaro. Sidaa darteed Salman Khan cirka ayuu galay 200 crore ku tilaabsaday Kick oo blockbuster weyn noqday. Salman Khan oo dabcan dareemay mar walba inuu yahay madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka, sanadii 2015 wuxuu la imaaday 2 film. Midkiisii koowaad wuxuu ahaa mid taariikh aan caadi ahayn rabay, waana filmka Hirgale ee Bajrangi Bayjaan oo dabcan Kareena Kapoor ay la sameysay. Filmkan wuxuu noqday all time blockbuster, darajadii ugu sareysa ayuu gaaray. Sidoo kale tan waxaa la daawaday ciidul fidrigii 2015, wuxuuna noqday filmkii ugu horeeyay Salman Khan sameeyay ee darajada 300 crore gaaro, wuxuuna soo xareeyay 315 crore. Bajrangi Bayjaan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, waana filmkii saddexaad ee darajada all time blockbuster u gaaro, maadaama hore uu sameeyay filimadii kale ahayn Mani Pyarkiya iyo Hum Aapke Hain Kaun darajadan gaareen. Bajrangi Bayjaan ayaa u saddexeeyay. Salman Khan sanadii 2015 wuxuu ku qatimay filmkii Prem Ratan Dambayo oo la daawaday feestadii Diwali, wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Inkastoo dabcan laga filayay blockbuster, haddana wuxuu qarka u fuulay 200 crore ganacsaha inuu gaaro. Filmkan waxaa directorka ahaa saaxiibkii Suraj Bartaja, ninkii soo caanbixiyay mashruucaan hit ayuu noqday film macaash laga helay. Salman Khan wuu soo rogaal celiyay haddana 2016. Sidii caadiga u ahay Salman Khan waddadii blockbusterka ayuu ku soo laabtay, wuxuuna ciidul fidrigii 2016 la imaaday filmkii Suldaan ee Anushka Sharma la sameysay shirkadda Yashad Films and Skullhead. Suldaan wuxuu noqday dabcan film kale oo darajada 300 crore ka tilaabo. Mashruucaan hindi ee uu ku qabsaday bandhigii uu ka sameeyay wuxuu ahaa bandhig taariikhi ah, maadaama lagdamaa uu ku jilaayay. Filmkan wuxuu ka mid yahay aflaanta lagu jecel yahay ee uu Salman Khan sameeyay. Wixii markaas ka dambeeyay Salman Khan xoogaa uu yara gaabiyay, waxa uu xigtay ciidul fidrigii 2017 inuu la imaaday filmkii Tube Light ee Kabir Khan u sameeyay, iyadoo dabcan hore Salman Khan iyo Kabir Khan u sameeyeen filimada Acta Tiger iyo Bajrangi Bayjaan oo 2 blockbuster ahayen. Waxaa la islahaa Tube Lightna ciidul fidrigaas wuxuu noqon doonaa blockbuster weyn, laakiin middaas ma aysan dhicin. Qaabka sheekada loo dhigay awgeed, taageerayaasha Salman Khan ay ku qanci waayeen filmka
maadaama uu lahaan waayo madadaalo dhammaystiran. Wuxuu noqday filim guuldaraystay oo dabcan muddo 7 sano kadib Salmaan Khan waxaa loo diiwaangeliyey filim guuldaraystay. Mashruucana wuxuu noqday below average, mid dabcan lacagtiisa 20 ilaa 10 boqolkiiba lumiya, balse Khan Khan wuxuu kusoo rogaal celiyey filimkii Tiger Zindahe oo dhammaadkii 2017 la daawaday, gaar ahaan toddobaadka Christmas Week-ga. Filimkana wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna gaaray 339 crore ayuu gaaray. Sidaa darteed Salmaan Khan fashilkii Tube Light wuxuu kaga jawaab celiyey cadarihii uu dhigay Tiger Zindahe oo blockbuster taariikhi ah noqday. Salmaan Khan ayaa sanadii 2018 la imaaday filimkii Race 3 oo la daawaday Ciidul Fidrigii, laakiin nasiib darro sidii laga filayay Race 3 wuu noqon waayey. Inkastoo 166 crore uu soo xaray, haddana filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo average ah oo dabcan farci dil ayuu ku badbaaday. Sidaa darteed Salmaan Khan waxaa lagu dhaliyay fariimaha kala duwan ee uu dooranayo oo aan nuxurka lahayn. Kan uu culayska ku batay wuxuu Ciidul Fidrigii 2019 la imaaday filimka Baaraad ee dabcan Katrina Kaif la sameysay, waxaana directorka Cali Cabas Safar oo hor ugu sameeyay filimadii blockbusterka noqdeen sida Suldaan iyo Tiger Zindahe. Waxaa la islahay isku imaatinka Salmaan Khan iyo Cali Cabas Safar blockbusterka laga dhaxli doonaa, laakiin Baaraad wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo dabcan samihiid ah, qarkana u fulay 200 crore inuu gaaro. Sidaa darteed filimka Baaraad sidii laga filayay wuu noqon waayo, oo taageerayaasha Salmaan Khan ma aysan ku qancin Ciidul Fidrigii 2019. Salmaan Khan oo dabcan weaknesskiisa ama daciifnimadiisa la dareemay, haddana wuxuu la imaaday Dabanga 3 oo dabcan haatan tiyaatarada u saaran. Mashruucana waxaa lagu beegay toddobaadka Christmas Week-ga, laakiin asigana sidii laga filayay wuu noqon waayey. Dabanga 3-na wuxuu u dagaalamayaa siduu ku badbaadi lahay oo dabcan darajada 150 crore ku gaari lahay, taasina way ku adag tahay. Overall waxaa la dhihi karaa isku soo wada duub 2017 ilaa iminka. Markii Tiger Zindahe meel iska dhigo, Salmaan Khan 4 filin uu la imaaday waxay ahayn under performer ay ahayn kuwo heerkii laga filayay gaari waayeen, sheeke ahaanna way liiteen, ganacsi ahaanna way liiteen. Sidaa darteed Salmaan Khan 10 sano ama decade-kan wuxuu ku dhammaystay in 7 sano u ahaa lama taabtaan oo aan loo dhowaan karin. 2 sano ugu dambeysa markii laga reebo Tiger Zindahe-na 4 filin uu la imaaday waa kuwo dabcan sheekahood aad u liidata, marka culays badan kusoo furmay. Khan Khan waa inuu wajiga bedeshaa oo uu sameeyaa aflaan kala duwan, maadaama haatan action kaliya uu sameeyo. Waxaana la moodaa xoogaa dadka Hindiga inay sii elbaxayaan actionka kaliya aan lagu dhaganaan karin, marka waa inuu sameeyaa wax la dhaho manuver ama uu dabcan dabaashaa oo hadba sheeko kala duwan la imaada haddii uu doonayo star powerka Bollywoodka inuu sii hogaamiyo 10 sano xigta hadduu Alla idmo laga bilaabo 2020 ilaa 2029. Inkastoo age factorka ama da-da aan laga badbaadi karin waa halka meel uu Salmaan Khan ku hari karo, sababto 4 sano sii socda suurtagalna maaha superstar kasta weligiis inuu iska waaro. Waxaa waari lahayn awood ahaan Dilip Kumar, Amitabh Bachchan, Dharmendra iyo raggii Bollywoodka soo maamuli jireen, mid walba da-da ka daba imaaday. Salmaan Khan waxaa la moodaa da-diyo ka daba imaaneyso iyo fariimaha uu dooranayo aad u liitaan awood culayska inuu kusoo badanayo 10 sano xiga Khan. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna macluumaad kale oo mega star Salmaan Khan ku saabsan. Hadii aan firino superstar kan wuxuu iska leeyahay shirkad aflaanta maalgelis ee loo yaqaan Salmaan Khan Films. Aflaanta maalgelis waxaa ka mid ah filmkii Hero ee lagu soo caanbixiyey Athiya Shetty, Suraj Banjoli. Sidoo kale wuxuu maalgeliyey Bajrangi Bayjaan, wuxuu kaloo maalgeliyey Race 3, wuxuu maalgeliyey Tube Light, sidoo kale wuxuu wax ka maalgeliyey Baaraad. Sidoo kale filmkii ugu dambeeyay uu maalgeliyey waa Dabanga 3. Sidaa darteed Salmaan Khan wuxuu isku bedelay film soo saare oo shirkadiisa ayaa aflaanta maalgeliso. Markii la fiiriyo shaqooyin kale uu qabto, waxaa ka mid ah Superstar Khan TV inuu kasoo muuqdo sanadii 2008, wuxuu kasoo muuqday barnaamijkii Hirgale Blackbuster ka weyn noqday oo magacaabo Daska Dum, kaasi oo Hindi qabsaday. Wixii markaas ka dambeeyay TV-da ayuu ilka fahmay. Kadibna sanadii 2010 wuxuu la wareegay Salmaan Khan barnaamijka Big Boss, asigoo ka bilaabay Big Boss 4, haatana wuxuu marayaa dabcan ilaa ee Big Boss 13 ayuu marayaa. Sanad walba ayaa la qabtaa barnaamijkan, asiga ayaana dabcan dhexdhexaadiye ka noqdo, wuxuuna ku qaataa malaayiin lacag. Weliba waxaa la sheegay Big Boss 13 aan Big Boss kan haatan ugu dambeeyay halkii xalqa Salmaan Khan inuu ku qaato 20 crore ayuu ku qaataa ku dhawaa $3 million Mareykanka. Sidaa darteed lacago waali ayuu TV-da ka sameeyaa superstar kan. Sidoo kale markii aan filan daawadaasha qiimaha badan, waxyaabaha Salmaan Khan caan ku yahay waxaa ka mid inuu yahay qof sadaqa badan, wuxuuna leeyahay hay-adda lagu magacaabo Bing Human Foundation, taasi oo dabcan caawiso dadka masaakiinta waxba haysan saboolka ah. Xitaa jilayaasha Hindiya qaarkood haddii waalidiintood waxba aysan haysan way caawiyaan. Marka Salmaan Khan waa shaqsi aad iyo aad u sadaqa badan, wuxuuna inta badan lacagaha uu hela geliyaa hay-addiisa maxalliga Bing Human Foundation lagu magacaabo. Sidoo kale Salmaan Khan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mentor daawadaasha qiimaha badan ama shaqsi hago jilayaasha Bollywood ku soo biiraan. Waxaa lagu xasuustaa shaqsiyaad badan oo ka caawiyay Bollywoodka inay soo galaan, si gaar waxaa loo tilmaami karaa Hrithik Roshan iyo Arjun Kapoor, asigaa sabab u ah Bollywoodka inay soo galaan, sababtoo ah labadan jilaaba waalidiintoodu la shaqeeyay. Hrithik Roshan aabbiis ayuu la shaqeeyay Shawshank filmkii Karan Arjun, markaasna Hrithik filmkan wuxuu ka ahay director caawiye oo aabbiis ayuu caawinayay. Salmaan Khan ayaa meesha isku bartay, wuxuuna ku dhiirigeliyay jilaa inuu noqdo. Dhiirigelintii uu Salmaan Khan siiyay sidoo kale wuxuu ka bartay sida gymka iyo fitnesska loo sameeyo. Kadibna sanadii 2000 wacdar ayuu dhigay Hrithik Roshan Bollywoodka ayuu soo galay. Sidoo kale Arjun Kapoor aabbiis Boni Kapoor oo film soo saara waxay saaxiib dhow yihiin Salmaan Khan. Kadibna waxaa dhacday Arjun Kapoor Salmaan Khan uu dhiirigeliyay. Arjun Kapoor miisaankiisa 120 kilo ilaa 140 kilo ayuu u dhexeeyay, Salmaan Khan ayaa ku dhiirigeliyay miisaankiisa
iska dhimo, kadibna uu fanka soo galo. Sidaa darteed Salmaan Khan waxaa la dhahaa shaqsiyaad badan oo dhiirrigeliyay fanka inay soo galaan. Sidoo kale wuxuu Salmaan Khan caawiyay muusigista iyo heesaaga laga dambeeyay Hame Shashmiyaan, asigaa sabab u ahaa Bollywood inuu soo galo sanadii 1998. Sidoo kale labada muusigistaan kala dhaceen Saajid iyo Waajid, Salmaan Khan ayaa garab siisay sidii ay fanka ku soo gali lahaayeen. Salmaan Khan wuxuu caawiyay maanta directorka laga dambeeyay awoodda badan Sanjay Leela Vanzali filimkiisii ugu horeeyay Khaamoshi, waxaa la sheegay lacag la'aan uu ugu sameeyay. Sidoo kale jilayaasha filimkan kasoo muuqdeen Salmaan Khan uu ka tala bixiyay inay qayb ka noqdaan. Kadib waxaa uu xigay filimkii Hamjulka Julka Sanam inuu u sameeyay hiidka weyn 1999. Haatanna waxaa la dhahaa Sanjay Leela Vanzali waxaaba lagu riyoodaa in lala shaqeeyo. Sidoo kale Salmaan Khan wuxuu garab siisay superstarka weyn Govinda oo waayihiisii fanka burburay marka uu siyaasadda ku biiray bartamihii qarnigan. Wuxuu ku soo rogaal celiyay Govinda filimkii Partner ee Salmaan Khan isla sameeyeen, filimkana lacag fiican ayuu ka helay. Sidoo kale Salmaan Khan wuxuu garab siisay laaga caanka lagu magacaabo Monish Bell oo dabcan ku caanbaxay xaflanta doorar xumaan oo kaga soo muuqday sagaashamaadkii. Dhawaanahan aabe isku bedelay, Monish Bell inta badan musalsalada ayuu ka soo muuqdaa. Haddaba Monish Bell inuu Bollywood ku soo biiray waxaa sabab u ahaa Salmaan Khan kadib markii director Sunad Bartaja uu kala hadlay in filimkii Manabiyaarkiya uu kaalin ku yeesho. Kadibna wuxuu ku soo daray haddana filimkii Baagi ee Salmaan Khan hogaamiye ka ahay, wixii markaas ka dambeeyay Monish Bell Bollywood ayuu sal dhigtay. Inkastoo atoore uu noqon waayay, haddana Monish Bell wuxuu abaal u hayaa Salmaan Khan. Inta badan aflaanta Salmaan Khan hogaamiye ka yahane Monish Bell lagama waayo. Salmaan Khan sidoo kale wuxuu garab siiyay shaqsiyaad badan oo Bollywood ka caanka caruurtooda sidii fanka ku soo geli lahayn. Waxaa ka mid ah Sunil Shetty gabadhiisa Athiya Shetty, asiga ayaa soo caanbixiyay. Sidoo kale saaxiibkiisa Aditya Banjoli wiilkii Suraj Banjoli, asigaa soo caanbixiyay. Waxaa intaas dheer dabcan dhawaan inuu soo caanbixiyay Monish Bellkii uu fanka ku soo daray, gabadhiisa ayuu dabcan Branath Bell ayuu dhawaan ku soo caanbixiyay filmkii Notebook. Sidoo kale wuxuu Salmaan Khan garab siiyay atoorii caanka laga dambe jiray Armaan Kooli, oo markii dambe saaxada ka dhacay dhaqaale xumana ku dhacday ayuu dabcan wuxuu ku soo daray filmkiisii Baram Ratan Dambay uu door fiican ka siiyay, si lamida barnaamijka Big Bossna qayb ayuu ka dhigay si Armaan Kooli meeshaas uu lacag kaga helo. Salmaan Khan shaqsiyaadku caawiyay xitaa waxaa ka mid ah directorka caanka Mahesh Majdagar oo sidoo kale aflaan kala duwan la sameeyay, gabadhiisa Simon Jaker haatan wuxuu ku soo caanbixiyay filmka Dabanga 3. Sidoo kale Salmaan Khan dhawaan wuxuu soo caanbixin doonaa ninka asiga staafkiisa u ah ama bodyguardkiisa gaarka ah sheeraha lagu magacaabo wiilkiisa ayuu soo caanbixin doonaa. Dhayaasha qiimaha badan markii aan firna Salmaan Khan noloshiisa gaarka xiriirada uu sameeyay superstarkan waxaa la sheegay atrishooyinka ugu caansan Bollywood xiriir uu la yeeshay, laakiin midnaba ma uusan guursan. Waa 14 weli aanan guursan. Haddaba waxaan soo qaadan karnaa gabdhihii caanka oo Salmaan Khan shukaansaday. Waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sanjita Bajlani. Salmaan Khan aad ayay isku fahmeen, waxaan la sheegay bilowgii sagaashamaadkii inuu Salmaan Khan qarka u fulay gabadha inuu guursado, laakiin way iscalfan waayeen Sanjita Bajlani. Waxaan la sheegay niyajabka uu ka qaaday guurkii ka fashilmay Sanjita Bajlani. Wixii markaas ka dambeeyay go'aan wuxuu ku gaaray inuusan guursan. Kadib dabcan wuxuu xiriir la yeeshay gabadha lagu magacaabo Soma Ali oo ayadana fanka ku cusbeed uu garab siiyay. Xiriir ayay wada yeesheen, kadib way kala hareen. Waxaa u xigtay sanadii 1997 inay Ashwarya Rai jacayl wadaageen, ilaa iyo dabcan sanadii 2001 ayuu jacayl ka dhexeeyay. Weliba Salmaan Khan iyo Ash waxaa la aaminsanaa inay isguursan doonaan, maadaama lagu tilmaamo lamaanihii ugu caansanaa ebed ee Bollywoodka jacayl dhexmaro, balse markii dambe xumaan iyo waxay u kala tageen dagaal ay ku kala tageen. Salmaan Khan ayaa sabab u ah xiriirkooda inuu burburo. Sidoo kale Salmaan Khan waxaa la sheegay markii dambe Katrina Kaif inay jacayl wadaageen. Weliba Katrina sanadii 2011 waxay sheegtay in muddo 5 sano ka badan ee Salmaan Khan xiriir dhab la lahayd, laakiin ugu dambeyntii ay kala hareen. Sidaa darteed haatan Katrina Kaif iyo Salmaan Khan waxaa ka dhexeeya shaqo iyo wanaag, laakiin xiriirkii jacayl ka dhexeeya gabi ahaanba uu soo ilaaday. Salmaan Khan haatan waxaa lagu xantaa inuu xiriir jacayl la wadaago gabadha lagu magacaabo Elula Ventura. Waa gabar Romanian oo asiga uu keenay gudaha Hindiya, waxay degantahay gurigiisa ayay degantahay, waa gabar heesa ah. Dhawaana waxay bilowday Bollywood inay kasoo muuqato, laakiin Salmaan Khan arrinkaas wuu beeniyay oo wuxuu yiraahday kaliya Elula Ventura garab ayaan siiyaa ee wax xiriir nagama dhexeeya. Wadayaasha qiimaha badan, hadii aan filino muranada Salmaan Khan dhexdu ka gala, waxaa ka mid ah in sanadii 1998 ugaarta dunida kasii dabar go'eysa, gaar ahaan deerta uu dabcan toogto uu toogasho ku dilay. Kiiskaas ka dhacay gobolka saxaraha Rajasthan wuxuu sababa Salmaan Khan 5 sano lagu xukumo. Weliba Salmaan Khan waxaa la sheegay xilliga ugaarta toogashada uu ku dilay inuu duubay filimkiisii Hamsa Saasheyn. Safarkaasna waxaa ku weliyeen Sonala Badri Taabu iyo Saif Cali Khan. Dhammaantood jilayaasha kale wax dambi waa lagu waayay oo Salmaan Khan ayaa 5 sano lagu xukumay. Weliba sanadii 2018 ayaa kiiskaas 5 sano lagu xukumay, asagoo muddo dheer soo jiitamaaye, balse ugu dambeyntii racfaan ayuu ku soo baxay. Waxaana la sheegay dabcan haatan lacaga inuu bixiyay oo dabcan bannaanka uu joogo. Arrinta ugaarta waxay noqonaysaa iqaaso. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka daran kiiska kale caanka ee loo yaqaan Heat and Run case, waana dabcan kiis hirgale oo dhacay 18 September sanadii 2002, kadib markii Salmaan Khan la sheegay gaarigiisa asigoo wato inuu jiray dad masaakiin oo hurdayaan ama jiifaan marshabiyeedka laamiga ee bartamaha Mumbai. Khanna waxaa la sheegay xilligaas inay ahayd waqti dambe oo habeen uu cabsanaayay. Gaariga uu waday 3 qofood ayaa ku dhaawacmeen, qofna wuu ku dhintay. Maxkamad ayaa la soo taagay, 5 sano ayaa lagu xukumay. Kiiskan la sheegay dab wareegay. Kadib Salmaan Khan darawalkiisa ayaa dabcan qirtay inuu asiga gaariga waday, Salmaan Khan uusan wadin, asigana uu mudan yahay in dabcan xukunka lagu rido. Si kastaba ahaata, waxaa dhacay December 2015 in Salmaan Khan kiiskan gabi ahaanba laga cafiyay maxkamadda sare Hindiya ee dhacday. Wax cadeyn waa la waayay, Salmaan Khan gaariga gacanta inuu ku waday, inkastoo dabcan qaanka magdhow uu bixiyay 5 sano xukunka ahna waa laga dhaafay. Wadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo koobayna taariikhda meega star Salmaan Khan. Inkastoo aan la soo koobi
abuuri karin. Haddana waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanay. Fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaah.